Shirka maalgashiga ganacsiga deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsomay magaalada Jigjiga, waxaana ka soo qayb galay wufuudka kala socotay wadamada Djibouti, Somaliland, Soomaaliya, Turkiga iyo waliba xubno ka socday dowladda federaalka dalka Itoobiya. Waxaan ugu horeyn shirkani furmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Umar. Jirayaasha iyo dhammaan maalgashayaasha ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan intiina badan oo nagu heysaa ka socotaan deegaan ay ku nooshahay Soomaalidu, waxaa dilaahay ku soo dhawaada magaalada Jigjiga. Aad iyo aad baan ku faraxsan inaad nala joogtaan. Waxaan rajeynaynaa in fadlaraha maamulka uuna noqon doonkii ugu dambeeyey ee isku arki doono, balse uu noqon doono mid joogta ah oo maanta fursadaha jira aad ku ogaataan. Kuwa xigaan insha allah haddee lagala wada hadlo sidii maalgashiyadiina iyo waxyaabaha maaragtay aad ka qabsataan deegaanka loo sii balaarin lahaa. Sidaa la socotaan, intii isbeddel ka dhacay dalka Itoobiya ee ra-iisul wasaare Kugu uu talada qabtay, waxaa la bilaabay siyaasad furfuran oo aan is leeyahay faa-iidada ugu weyn ka heli doona dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa la furay barnaamijka la yidhaahdo isdhexgalka geeska ama regional integration-kaasi wuxuu furayaa fursado sharci naga xidhnaa dadka ugu badan ee ka faa'iidaysan doona, waxaan la arkaa inuu yahay dadka Soomaaliyeed. Marka magaalada Jigjiga oo ah magaalo koraysa, ahna magaalooyinka ugu waaweyn ee geeska bariga Itoobiya ku yaalla, waxay diyaar u tahay inay qaabisho maalgashiyaal caalami ah. waxaan sii doorbidaynaa wadada midiga wadaaga ee Soomaalida. Markaa mar kale waxaa farxad loo ah intiina ka timid dalalka jaarka ee Soomaaliya ay ku nooshahay soo dhawaada. Mar kale aad baan u faraxsanahay. Cabdisalaam Yuusuf, wasiirka xafiiska maalgashiga iyo qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta dibadda kula hadlay, ayaa sheegay in kulankani uu daahfur u yahay in dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee geyiga Soomaalida ku wada nool ay maalgashan karaan deegaanka, isla markaasna ay helayaan damaanad qaad buuxda ee ganacsigooda. Kulankan wuxuu ku saabsanaa investment forum ama conference-ka maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida ayuu noqonayaa. Waxaa ka soo qayb galay dad badan oo ganacsata ah, hantiilayaala oo ka kala yimid wadamada jaarka, gaar ahaan dalka Djibouti, dalka Kenya, Soomaaliya, Puntland, Somaliland iyo magaalooyinka hoos yimaada. Ergada meesha isugu timid ama hantiilayaasha meesha ku kulmay maanta waxay ka koobnaayeen ilaa 150 qof. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa kulankan muddo 3 bilood aan qaban qaabinaynay. Dhulka hadda aan sheegayo dhan waan soo marnay, waan soo casuunay, meelahoodan kula soo shirnay, way naga aqbaleen, way yimaadeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan baraynaa dadka deegaanka Soomaalida waxa uu yahay, khayraadka uu leeyahay, fursadaha maalgashiga ka jira ayaan baraynaa. Waa waddankoodii, waxaan ugu baaqnay inay maalgashadaan, fursadaha jira ka faa'iidaystaan. Soomaalida dhammaan hantiilayaasha way joogaan, aad bay u danaynayaan inay maalgashi ka sameeyaan deegaanka Soomaalida. Ismaaciil Yasiin, Star TV, Jigjiga.